kusoo dhawaada warka telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland. Kulanti waxaan qaar tirada wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada warka dunida Puntland TV oo garow idin ka imanaya qodobada ugu doorka roon wararkan idin ku haynana waxa ay kala yihiin maxkamadda darajada koowaad ee degmada Boosaaso oo la horkeenay siyaasi Muuse Cali Jaamac kaasoo xeerlaalintu ku eedaysay gefka dhana garsoorka Puntland. Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo kormeeray xarumaha dowladda ee magaalada Galkacyo qaarkood. Baroor diiq lagu xusay laba sano guuradii kasoo wareegtay qaraxii Soobe oo Muqdisho lagu qabtay. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xaliye. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna qadar xayeysiisa dabadeed. Gugoo noo soo curtiyay hilaa oo galala ciyadii bulshada wawgu rabiye gadaa waxaan loola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal. Yaa salaam, yaa salaam. Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobilada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, qasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyeyaasha, tag iyo chip. Golden Mall qaybta supermarket-ka waxaad ka helaysaa shopping-ka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha, tinta, shampooyinka. Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso kasoo horjeedka Hotel Chuba. Golden Star Mall qaybteeda labaad waxa ay ku taalaa magaalada Galkacyo. Afafka hore iskuulka Yamayska wixii faahfaahin oo intaas dheer Golden Star Mall kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena. Wafdi uu hoggaaminayo wasiirka duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland ayaa lagu soo dhaweeyay degmada Boocame ee gobolka Sool, waxaana uu wasiirku kormeeray xarumo ay ka mid yihiin saldhig ciidan oo dowladda Puntland ay halkaasi ka hirgelinayso. Faafaynta warkaasi waxaa magaalada Garoowe inoogu diyaariyay wariyaheena Maxamed Bile Gelle. Wafdiga wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, qaar ka mid ah hay'adaha gobolka Sool iyo xubno kale, waxaa si diiran magaalada Boocame ee gobolka Sool ugu soo dhaweeyay shacabka iyo maamulka degmada sida ardayda, dhalinyarada, waxgaradka iyo maamulka degmada. Wasiirka ayaana u korgalay sida ay u socdaan mashaariic horumarineed oo dowladda Puntland ay ka wado gudaha magaalada, kuwaas oo ay ka mid yihiin dayactirka guriga martida iyo dhismaha saldhig military oo lagu tababari doono ciidanka daraawiishta Puntland, kuwaas oo xilligan meel gabagaba ah maraya. Wasiirka oo intaasi kadib meel fagaara kala hadlay shacabka degmada ayaa sheegay in degmada Boocame iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada ay si buuxda u hoos yimaadaan dowladda Puntland, waxaana dhanka kale uu sharaxay wasiirku mashaariicda kale ee dowladda Puntland ay u soo wado degmadan. Soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waa wanaag iyo maaragtay xushmad aan idii hayno. Runtiina degmadan Boocame waa degmo midnimada iyo dowladnimada iyo gobolnimada iyo wadajirka iyo horumarka hooyo u ah. Waa deegaankii Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa degmada si dhammaystiran dhowr iyo tobankeedii tuulo iyo degmadii maamulka ee hooyada u ahaa, hooyada iyo aabbaha ka ahayd ee Puntland si dhammaystiran u ah. Puntland degmadan halbowl ay u tahay. Dowladdana waxa ay ballan qaadaysaa inay degmadan si dhow loo shaqeyso. Waxyaabaha hadda la soo wado ama qabsoomay waxaa ka mid ah iskuulka weyn oo mashruuci ugu weynaa ee magaalada tan ku kortay ahaa oo 30 sano ama 40 sano burbursanaa, waad aragtaan shaqo weyn baa ka socota. Waxaa la keeni doonaa tababar academic military oo idinkuna aad ciidamadiinuna ku tababaran doonaan, ka faa'iidaysan doonaan. Magaalada dhaqaalay u tahay, isdhexgal iyo bulsho weyn bay u tahay. Idin soo socda saldhig boolis oo kan lagu ballaarinayo deegaanka saanki waxbarashada. Wasiirka waxbarashada ee deegaanka ku mareen xogaa iskuulo la helay degmada, laba iskuul bay ka heshay, midii waxa weyn Sheekh Ibraahim buu noqon doonaa oo midina Buuro Wadal buu noqon doonaa. Waxaa hadda dhamaaday aqalkii dhaqanka ee Karinkarfood. Waad ogtihiin in bishan gudaheeda la furay oo safaraan ku maqleen darteed ay noo saamax weyday inaanu tagno. Waad ogtihiin dhammaan barkadihii deegaanka dayactir fiican baa lagu sameeyay, haddana 6 barkadood baa soo socda. Hadda xafiiska degmada iyo maamulka degmada, gudoomiyaha degmada maanta shaqo nagaga haray
oo runtii inuu naga soo hormaray ahayd laakiin qalab loo soo rarayay sidii degmada loo dhaqaajin lahaa oo dhawaanna wasiirka arrimaha guduhu wafdi uu hoggaaminaya imaan doonaa sidii degmada wax loola qaban lahaa waxa kaloo aad midiyaha ka dhageysanayseen madaxweyne Dr. Saciid Cabdullaahi Dani inuu degmadan u ballan qaaday 15 kilometer in ay laami noqon doonto oo la samayn doono jin doona marka xitaa la furayo xerada tan in madaxweynaha aad marti gelisaan oo idii yimaado iyo dowladda Puntland oo dhameystiran waxaad kaloo markaati ka tihiin scholarshipkii ugu dambeeyay inaanu 10 arday degmadan u helay ardaydii dugsiga sare boo ama ka baxday inaan la siiyay 10 kamida waxaan idii ballan qaadaynaa muddada aan joogno inaan raad muuqdo oo wax qaba degmada kaga tagi doono xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse oo ka mid ah baarlamaanka Puntland cuqaal haween iyo qaar ka mid ah maamulka degmada oo hadallada haysaga kala dambeeyay ayaa iyaguna bogaadiyay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ay ka wado degmadan kuwaas oo uu ku matalo wasiir Gabiley runtii aad baan ugu faraxsannahay is-abaabulka maadaama aad tiraahdeen maanta xildhibaankii wasiirkii baa ina soo booqanayaa inuu soo dhoweyn u sameyno aad iyo aad baan horta idinka hambalyeynaynaa soo dhawaada waa salaan gaar ah oo aad iyo aad u qiimo badan baan ku salaamaynaa intaasoo mujtamac way jeclaanayeen jeceshay bay ku soo dhaweynaysaa soo dhawaada waa dalkeenii maanta hor idinkuma ahay waa timaadaan maalin walba waftida noo timi wasiirku hoggaaminayo soo dhawaada soo dhawaada hambalyo hambalyo shacabka degmada ayaa intii soo dhaweynta waftiga ay socotay waxa ay soo bandhigeen ciyaar dhaqameedka jaandheerta ee caanka ka ah deegaanada Hasool iyo Sanaaga. Maxamed Bilegele, Puntland TV. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa u fariisatay dhageysiga daawad lagu soo oogay siyaasi Muuse Cali Jaamac oo xeerarintu ku eedaysay inuu u gafay garsoorka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cabdirisaaq Cabdallah. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta la horkeenay siyaasi Muuse Cali Jaamac oo ku eedeysan aflagaada ka dhana garsoorka. Xeerariyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Bashiir Ismaaciil Axmed ayaa soo jeediyay eeda loo haysto Muuse Cali Jaamac. Waxaa maanta 14 maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari qaybta ciqaabta la horkeenay Muuse Cali Jaamac oo saad la socotaan beriyaha social media ay ku dhex maraysanaysay aflagaada uu u geystay garsoorka Puntland asagoon kala reebin qofku shaqsi waa ka dacwoon karaa oo cabasho waa la iman karaa anuu xerada gobolkaan ahay weli cabasho u leeyahay ma arag dhibaato u sheegay inay lama iman si xurmeysan baa maxkamadaha ku soo galaa loogu yimaadaa si xurmeysanna waa lagu qaabilaa ma garanayno waxa ku kalifay inuu garsoorka Puntland oo ilhaamiyo oo ku sheego inay qaataan laalooshka oo waliba uu ku adag yahay oo si fiican ugu in adag yahay oo leeyahay anaa cadeynaya iyo kelmadda waan iri maxkamaddan horgeynay dad baa waxay lahaayeen wax u xiran yahay siyaasad iyo arrimaha dawladda midan waxa xira wuxuu u xiran yahay qodobka 269 oo dhigaya cid kasta oo u gafta garsoorka laamaha dawladda iyo cid kale oo aan mudnayn in gafka lagu sameeyo qofka in lagu eedeeyo ciqaabteedana uu leeyahay waxaan horgeynay maxkamadda ilaahay diintiisa kuma banaana shaqsi in loo gafo ama cid loo gafo dastuurkana kuma banaana xeerarka dalka uu yaalana kuma banaana waa noqday oo mutacallima sidii la sheegay kuma banaana xataa xeer beytiga Soomaalidu leedahay oo xeerarka Soomaaliyeed oo geedka loo fariisto in qofka lagu jaayfeeyo ama la caayo meel ay ku banaan tahay in dad loo gafo sharaftooda iyo karaabadooda loo gafo kuwana xasaanad bay leeyihiin waa garsoorka dalka ma cadayn karo xataa laba qof ay istacweynayaan maxkamadda Muuse oo la yimi oo cabasho ka timi inta maxkamadda joogay 9 joogo maan arag oo wax uu soo iskiyo maaqay sharcigaanu horgeynay insha Allah cidii kale oo u gafto hay'adaha dawliga ama cidii mudan in la xurmeeyo u gafta ama shaqsiga Soomaaliga u gaftana gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Abuukar Cabdinuur Jaamac ayaa sheegay in maxkamaddu ay dhageysatay eed ay xeerarinta u soo jeedisay siyaasi Muuse Cali Jaamac waxaana uu tilmaamay in qofka la soo eedeeyay uu xaq u leeyahay qareen difaaca kiiska maxkamaddana uu halkaasi ka sii socon doono
sida sharcigu yahay qofka xaq wuxuu leeyahay inuu ka jawaabo eeda lagu soo eedeeyay wuxuuna kaga jawaabay in uu yiri eeda loo soo jeediyay hase yeeshee uu sheegay inuusan isaga kaliya ku koobnayn oo bayaan guud ahaa lama keenin maxkamadda bayaanka sharciyadiisii lama keenin maxkamadda kelmadda uu isticmaalay cadaynteedii sharciyadeedii sidaa darteed qofka bini'aadamka ahaa ama qofka muwaadinka ahaa wuxuu xaq u leeyahay inuu isagu isdifaaco ama uu qabsado lawyer difaaca maxkamadda horteedana wuxuu ka qabsaday lawyer difaaca fiiska xeraanta qodobada uu ku duulayo waxa weeye inuu keeno evidence cadayntii muujinaysay inuu faldembiyeedkaasi dhacay faldembiyeedka hadduu dhacana waa faldembiyeed ciqaabo weyn oo dembiya bulshada laga galay hay'adka dowladnimana laga galay cidda geysatana waxay xaq u leedahay ciqaab in la mariyo sidaa darteed halkaasay dacwada maanta inoo ka hakatay waxaana ku wareejinay in uu helo qareen difaaca maxkamadda horteeda fadhiga labaad iyo fadhiyada kasii dambeeya cabdirsaaq cabdalla faamus raadi ay telefishinka dowladda puntland magaalada boosaaso wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda puntland guddoomiyaha gobolka mudug iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolkaasi ayaa waxa ay booqdeen wasaaradda maaliyadda iyo xarumo kale oo ay ka mid yihiin saldhigga booliiska iyo xabsiga weyn ee magaaladaasi faahfaahinta warkaasi waxaa gaalkacyo inooga soo diray wariyaheenna burhaan maxamed cabdi wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda puntland cabdikhafaar cilmi xange oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka mudug guddoomiye ku-xigeenka iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa waxay kormeereen qaybo kala duwan oo ka mid ah magaalada gaalkacyo ay ka mid yihiin xabsiga dhexe ee gobolka mudug ee magaalada gaalkacyo isbitaalka guud ee magaalada gaalkacyo saldhigga dhexe qaybta booliiska iyo wasaaradda maaliyadda waxayna halkaasi warbixinay ka dhageysteen mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adahaasi madaxda ka ah taliyaha qaybta booliiska ee gobolka mudug gaashaanla sare jaamac maxamed axmed jaamac sandaqad ayaa warbixin waxa uu ka siiyey wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta la socotay xaaladda ammaanka ee gobolka mudug qaybta gobolka mudug waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka qorsheynta aada iyo aada baan ugu mahadcelinaynaa wasiirka oo booqasho noogu yimid qaybta gobolka mudug meelo badan oo gobolka ka midana soo kormeeray sida xabsiga iyo meelo kale oo hadda uu rabay inuu maro iyo dhammaan qaybta oo dhan waxaan ku soo dhaweynaynaa isaga iyo barasaabka guddiga amniga madaxu ah qaybta gobolka mudug baan ku soo dhaweynaynaa wixii warbixina iyo waxa ka jira dhammaan inuu kontarool u rabaa annaguna aada baan ugu faraxsannahay 14 iyo boqolkan ku salaamaynaa waxaa sharaf noo ah wasiir kasta oo yimaado oo puntland inuuna soo booqdo xaaladaha gobolka mudug nala ogaado wasiirka qorsheyntuna waa nooga sii duwan yahay waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan waxaanu siin doonaa shaxdii ciidanku u shaqaynayay howlgalladayadii wixii aan qabannay dhammaan haddii ilaahay idmo warbixin fiicanna waa ka siinaynaa qoraalla waa u dhiibaynaa soo dhowow mudane wasiir 14 boqolkan kugu soo dhaweynaynaa salaanta islaamka kugu salaamaynaa gacmo furan oo kugu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka mudug axmed muuse nuurere ayaa soo dhaweeyey wasiirka waxuna ka warbixiyey guud ahaanba xaaladda gobolka halkan waa qaybta booliiska gobolka mudug taliyuhu waa mahadsan yahay iyo saraakiishuba kul wayn iska wareysano warbixintiisa waad haysaa indhahagana waad ku aragtay waa ku mahadsan tahay saldhigyada kormeerkoodii iyo maxkamadihii baahi dhabay sheeganayaan oo ah dhismahoo duuga waa 100 ka weyn iyo gaadiid la-aan waa gobol safar badan waa gobol kala fog gobol howlgal badan xukuumaddu inkastoo ay meel ebera ku soo aado hadda iyadu ayaan eed lahayn haddana waa ku maqan yihiin oo xilligii wax la helo waa xilli fog buu noqonayaa gaadiidka booliiska alaaba waxay ku yimaadaan waa layna ku caawinaa meelaha laga keenaa uma badna gaadiidka shacabku kala gato oo laga gado macradyada gaadiidka booliisku uma badna wuxuu u badan yahay UNDP iyo dowlad ina caawintay iyo meelo waxaynoo ka yimaadaan mucaawinooyinka iyo dalabyada dowladduna way iska daahaan haddii la doono oo horay uma soo baxaan qaybtayadaan rabaa inay ogaato inaan la hakranayne booliiska si gaara loo qalabeeyaado qalabkiisa iyo gaadiidkiisa iyo meelayow gaaru ka yimaada inta badan dowlada iyo mashaariicba ku yimaada wax dalka laga dhisa ma aha booliis oo dhamm adduunku waa isku sharci
isku qalab isku diris isku garaado isku gaadiid isku calaamad adduunka oo dhan military uu kala duwan yahay caalamka laakiin boolisku waa hal team adduunka saasay waxa tan wixii sameel gaar ah laga keeno wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dawladda Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xange ayaa waxa uu ka warramay asaguna ujeedada socdaalkiisa iyo goobaha uu booqday runtii waxa weey halkan waxaan idin la joognay laba maalmood anay waftiga ila socda waxaan ujeedadu ahayd inaan kala war qaadano xaaladaha aad ku shaqeynaysaan haday noqoto dhinaca amniga booliisku sida uu shaqeynayo caqabadaha haysta fursadaha inaan u koorgalno hadda waxaan ka nimid xabsiga dhexe shalay waxaan la kulanay guddiga amniga oo dhameystiran waxaan hadduu ilaahay idmo hadda u gudbaynaa maxkamadda iyo maaliyadda iyo wasaaradaha kale goobaha kale dowladda ee kala duwan waxaan booqan doonaa saldhigyada waxaan runtii mar horeba xogtaan ku helay haddana aan arkaa oo qirayaa in xaalad adag booliisku shaqeynayo arrintaa waa bogaadinayaa waxa ujeedada ugu muhiimsan waxa weeye waxyaabaha dhiman oo gaabiska ku jiro ama loo baahan yahay in la qabto sida gaadiidka iyo tababarada wixii dhiman iyo waxyaabaha badan oo aynu ka wada hadalno halkan aan hadda ku soo wada koobi karin inaan dib iskula noqono hadduu ilaahay idmo arrintaas taliya waa ka shaqeynaynaa iyo guddoomiye wixii aynu ka wada hadalno idinka dhinaciinaana waxaan rajeynaynaa inay hirgalaan oo laga rabo gobolka iyo qaybta iyo gudaheeda inay isku noqdaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin aan maxamed cabdi Puntland TV gaalkacyo madax ka tirsan dowladda Puntland ayaa waxay magaalada garoowe ee caasimadda dowladda Puntland ku soo dhaweeyeen saraakiil ka socotay shirkado ganacsi oo fadhigoodu yahay dalka hindiya kuwaasi oo Puntland u yimi inay maal gashadaan faahfaahinta warkaasi waxaa garoowe inoogu diyaariyay wariyaheena cabdirasaaq taki mas-uuliyiin sare oo ka socotay shirkadda ganacsiga ee lagu magacaabo Linora Fitfair Group of Companies ayaa maanta soo gaaray caasimadda Puntland ee garoowe waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo maalgashiga dowladda Puntland Mustafa Xaaji Daahir wasiirka wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland Ismaaciil Diiri iyo Gamaadiid agaasimi ku-xigeenka madaxtooyo dowladda Puntland Cabdiweli Cali Timcade iyo mas-uuliyiin kale ujeedka safarka wafdigan ayaa la xiriiray sida ay qiimeyn ugu samayn lahaayeen arrimaha maalgashiga u baahan ee Puntland waxaana ay qayb ka yihiin wufuud muddooyinkii dambe soo gaarayay Puntland tan iyo markii la qabtay shirka maalgashiga Puntland kaasi oo si weyn u soo jiitay shirkadaha ganacsiga ee xiiseynaya inay Puntland maalgashadaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo maalgashiga dowladda Puntland Mustafa Xaaji Daahir ayaa sheegay in wafdigan ay ka yimaadeen dalka Hindiya socdaalkooduna uu la xiriiray arrimo maalgashi waxaana uu tilmaamay inay qiimeyn ku sameyn doonaan meelaha ay doonayaan inay maalgashadaan iyo xaaladda guud ee dalka maanta sharaf iyo farxad bay maanta inaan kusoo dhaweyno maanta garoowe aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa safarkooda iyo imaanshahooda iyo baaqii iyo shirkii ay kasoo jawaabeen waxaynala joogay shirkii maalgashiga waa gruubkii ugu horreeyey ee noo yimaada oo dhanka mataqaanaa maalgashi kala duwan habeena wada ku sameeyaanin waxay qiimeyn ku sameyn doonaan eriyooyinka iyo wadanka xaaladiisa guud iyo meelaha muhiimka ay tahay inuu maalgashto waan ku faraxsanaa inaan kusoo dhaweyno maantii waa maalgashato nooga timid wadanka hindiya sidoo kale wadamo badan kuleh ganacsiyo kala duwan aad baan ugu faraxsanaa inaan kusoo dhaweyno caasimada Puntland garoowe ruuxantii tani waxay ka turjumaysaa siyaasadda dowladda iyo baaqii madaxweynaha ee ku aadanaa maalgashiga inuu wadanka horumariyo farxad bayna noo tahay inaynu imaadaana maanta nala eegaan waxaan mataqaanaa ku hayno wadanka iyo wadanka xaaladiisa guud iyo eriyooyinka muhiimka ay tahay inuu maalgashto sida mataqaanaa shidaha kalluumaysiga hoteelada financial institutions-ka ay u badan oo kala duwan Puntland ayaa xoogga saaraysa arrimaha maalgashiga maadaama 22 sano oo amni iyo horumar la sameeyay waxaana shirka ugu horreeyay ee maalgashiga ka dhacay Puntland uu si weyn u soo jiitay indhaha maalgashadayaasha caalamka Cabdisaaq Xasan Farax Puntland TV garoowe gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xus baroor diiqa oo loo sameeyay 2 sano guuradii kasoo wareegtay qarixii dadka badan ku hoobteen ee 14-kii Oktoobar 2017-kii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Miski Moomin Sheekh
laba sano ka hor maanta oo kala Muqdisho waxa ay u ahayd maalin madow waxa ka dhacay qaraxii ugu weynaa abid ee ka dhaca geyga Soomaaliya shacabka reer Muqdisho culimaadiin iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa saaka isku soo baxay isgooska Xisoobe ee haatan loo yaqaan 14ka Oktoobar si ay ugu baroordiiqaan dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay 14kii Oktoobar sanad 2017ka Sheikh Soomo oo ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed ayaa shacabka Muqdisho ka dalbaday inay cashir ka bartaan musiibadaasi ها انت سوابابش انت العكوب حسي انت قرحيس قرحيسي كوي صادري كل برمعوني واي كل برمعوني واي وحالان لهي بكة صوماليات حالان فائده يسودي واتمي دعضي افرت من كالتوبر يومد صوماليات ميديسي يقول حالان فائده يسود دمان تينا انو سادنو الى شباب بابينو الى داعش بابينو الى نبتغالي يرسوغنو إلى بدحذا إلى جرن كذا جبل كجرب استأجنو إلى دول ما ذي إلى شنو إلى دين تاينا دوسنو حين عدا إلى دعو الوطن ها هو شعب كذا مي دين تشركوا ماله هو ما عش دين تكود مي كذابين واي وهذا ظالمينا لعل إلى كليهن نار إليهن الدولة ماله آخر ماله هو كوا جرو ومتك العك السيناية حد هيك هذا الوضع سوى تلاك له أولي كتاجر هذا دارو إلى عدوين ذكيهن والعقوب عدي شباب العقوب عيسى وعدو صومالية وعدو سلام وعدو مسلم عدي طويل كان ودرت وعدو عدي قف مينا بيجي سارة عن مينا بس وش يجين وحيل ميت هاي قوة مينا بيجي ولا ليال كل جاي نا أستاذنا إنا أسكاسنا أفضل كاين أميجي سفرنا أفضل كاين أميجي سفرنا وما سنتين وقت يا آدمير مدن قدومية وحارة بعيا هالكلمة كبر دارمو هذا وحي مغلمام الكوبش سلانا وحال قرما رايج قرنك يا قبلك قبلك مركا ووصوك يا هير حمر هير حمر قبلك ووصوك يا سان ووصوك يا سي وقوه بابي وسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قدوميها قبلك بنادر أهنا دوق مقدشو عمر محمد محمود عمر فينش أيا شاقة إن شعبك مقدشو أفري 8 أكتوبر أي سنكاقو إدونون قلوب تودا مانتي ومالن قلبين حسوس murugo leh ee aan wanaagsanayn ku reebtay maalintaas inaynaan si fudud u ilaabin ayaa loola jeedaa maanta inaan isugu nimaado fagaaraha hadda aan taaganahay marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan idinkaga cadeeyo fariin aan idin soo gudbiyo fariin madaxweynaha jamhuuriyadda مثلا محمد عبد الله فرماجو إيه رئيس الوزراء حسن علي خير إيشو ديبين فرين تاس مثلا وين إيه رئيس الوزراء إيشو ديبين وحي تاي نجا جارسي شعب كقبل كبنادر إيه سمر كبضن إيه دلقات كبضن إيه كوها بونا إدمانتي inaan kala soo qayb galno munaasabadda aan taariikhiga ah oo ka turjunta dadkaani ma ilaabo cidda wax yeesha fariintaas waxay xambaarsan tahay maadaama ay tahay xilli qorrax kulayl ah meeshu ay tahay waddo laami ah haddaan dhammaanteen kala qayb qaadanno dhibaato qorax waa rafaadayaane aan koobno cidda looga qaybgalaysa isla markaas farrinteena gaarsiin karta intaas ayay soo fareen waad maqlaysiina filaya miski mooma sheekh cali raadi ee tifiga puntland magaalada muqdisho aqoonyahan sayid maxamuud xirsi ayaa xaflad ka dhacday magaalada buurtinle ee gobolkani nugaal waxa uu kaga dhawaaqay murashaxnimadiisa gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi buurtinle faafaynta warkaasi waxaa magaalada Buurtinle inooga soo diray wariyahaana Guleed Saajid Jaamac musharaxa xilka gudoomiyaha degmada Buurtinle xilibaan Sayid Maxamuud Xirsi ayaa maanta qabtay munaasabad uu ku shaacinayo inuu yahay musharax u taagan gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buurtinle waxaana munaasabada ka soo qayb galay nabadoono aqoonyahanno culimaadiin haween iyo golaha cusub ee degmada Buurtinle xilibaan aqoonyahan Sayid Maxamuud Xirsi ayaa ka warbixiyay aqoontiisa iyo waliba waxyaabaha u qorsheysan hadii uu xilkan ku guuleysto inuu qabto anoo garabsanaya
aqoontayda garabsanaya xildhibaanada sharafta leh ee soo baxay deegaanka, garabsanaya odayaasha waxgaradka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan taladooda, waxaan is irwa ka soo bixi karnaa xilka guddoomiyenimo ee degmada Puntland. Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii 10-aad 2019, waxaan halkan uga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Puntland. Nidaam iyo system iyo kala dambeyn aan u sameeyo maamulka degmada, aan job description sameeyo, shaqo qeexid aan sameeyo, qof walba kaalintiisa iyo doorkiisa u qeexo, halkaasaan ka bilaabaya waxqabadkayga. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan xoogga saarannaa insha Allah anagoo isku duuban ka xildhibaan ahaan ka mas-uuliyiinta degmada ahaan, in aan xoogga saarno ka shaqeynta amniga. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa haddii Ilaahay yiraahdo waxbarashada. Waxbarashadu waa la soconaa, waa aasaaska nolosha. Ka shaqeyno, kontroolno haddii Ilaahay yiraahdo waxbarashada. Puntland sida aan la soconno jaamacad ma leh, anoo kaashanaya bulshada reer Puntland, dowladda iyo hay-adaha ku taxaluqa inaan u qareenno inaan Puntland u keenno jaamacad. Geesta kale nabadoonadii waxgaradkii iyo aqoonyahanadii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhaweeyay musharax Sayid Maxamuud Xirsi, iyagoona sheegay inuu yahay shaqsi ku haboon booskan uu sharaxan yahay, isla markaana ay u rajeynayaan. Waana ku faraxsannahay, waana u qalmaa, waana istaahilaa, waana mudan yahay baan leenahay. Waxaan leenahay musharax, soo dhowow, dadkaagii iyo dadka waxa soo baratay oo aad mudan tahay inaad hoggaamisid. Waxaan ku faraxsannahay waxa uu ka sheekeeyey barbaarintiisii Puntland ku soo barbaaray oo ka soo bilaabay diinta Islaamka, oo aanu naqaan oo reer ahlu diin ka soo jeeda. Soo dhowow, waa guriga ku dhalatay adaa sheegay, waa kuu soo dhoweynayna, waan isku kaa garab taagaynaa. Intaa ka bacdi hadday khayr tahay Allah kuu sahal, hadday khayrna Allah kaa nabadgelyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa gacmo furan iyo rabitaan. Soo dhowow baan leeyahay, soo dhowow adeer, soo dhowow. Waxaad sheegatay waa wax lagu farxo, waa wax yacni wax ka dhalan karaan. Waxa uu yahay shaqsi aad u sharaf badan, sida uu haatan CV-giisa u sharaxayna, waa si aanu aad ula dhacsannahay. Wuxuu noo sheegay uu yiri waa qabanayaana, waa wax macquul ah, haddii aanu helana wax aanu ku bedelan karnaaba ayan jirinba. Waa xaflad qiimo badan. Waxaan leenahay ninkaas wiilka ah oo wadaad ku dhalay oo diinta sheegtay oo meesha ku koray oo sifigiisii sheegay, reer Puntland doorta guul weeye, doorta Ilaahay hadduu calaf uga dhigo doorta. Waxaad noo sheegtay wax fiican, waxbarashada aad noo sheegtay, waxaad qabaysana waa noo sheegtay. Warkaanu hadda meesha Ilaahay haduu kugu soo saaro, waxaad sheegaysay baa lagaa rabaa inaad lagaa helo, oo wanaag aha oo degmada keliya aad u qabanaysid iyo dadkii oo dhan, cid kasta waxay raalli ku noqon kartaa noo sheegtay. Musharaxa iyo khudbadiisii, horta musharaxa magaciisa waa garanaysaana waxaa la yahay Sayid. Markii Sayid la yiri, waxaa soo baxday nin hogaamiya inuu yahay, ama ha higsado magaca laftiisa ama taariikhda Sayid la yiraahdo, waxay leedahay aragteen. Aad baan u soo dhoweynaynaa mudan musharax, soo dhowow waan leenahay. Runtii intaan ka aqaan nin aad u wanaagsan oo ammaano leh oo aqoon leh oo activity baan ku aqaanaa. Waxaan rajaynayaa hadduu xilka qabto sidii hore loogu yaqaanay inuu ka dhabayn doono. Dadku haddii ay caqliga u salim yihiin, waxaa dadka wax loo soo baraya oo intaa waqti loo gelinaya oo loo huriyay oo jaamacad loogu diray oo ilaa iyo master loogu diray, wax kale maaha. Waa inuu waxa weeye hoggaanka dadka in loo simnaado, qofka noocaas oo kale ahna lagu aamino inuu hoggaanka noo qabto. Ayada waa ku soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay soo dhowow, haddii aad soo baxdid insha allahu tacaala waa kula shaqayn doonaa. Guuleysaashi jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Puntland. waxaad weli daawanaysaan warka dunida oo garow idin ka imanaya. Haatanna aan idin xasuusiyo qaar ka mid ah qodobadii ugu doorka roonaa wararkeenna. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Boosaaso ayaa la horgeeyey siyaasi Muuse Cali Jaamac, kaasoo xeerlaanta ku eedeysay gef ka dhana garsoorka Puntland.
barwardiiq lagu xusay laba sano guuradii kasoo wareegtay qaraxii soobana waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Khairtana daawanaysay intaas waxa ku eeg warkii dunida PUNTLAND TV oo aan idinla socotinaya anigu ah Maxamed Maxamed Xaliye ayna farsameynaysay Suusaan Cabdullaahi. Tan mid ka xigay intaanu ku kulmayna waxaan idinka tegayaa nabadgelyo.